waswaxnimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 13 bisha maars sanada 2022 ku soo dhawaada warka waswaxnimo ee shabakada Sirta Media. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maalinnimadii shalay goobtii janaasada ka sameeyay fal wuxuushnimo ah oo aad ugu yaabiyay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Goobtii tacsida ayuu ka dhex bilaabay qabyaalad, quran, caadifad iyo siyaasad aan loo joogin. Asagoo ka soo daahay salaadii janaasada ayuu haddana u dhaqmay sida canug 8 jira. Markii uu goobta janaasada yimid ayaa waxaa dhankiisa taagnaa labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Markii uu arkay meeshii la rabay inuu salaamo ayuu gafuur ka taagay, iskana indha tiray, taas oo ay aad ugu falceliyeen shacab aad u fara badan oo la yaabay habdhaqanka foosha xun ee caruurnimada ah ee uu sameeyey. Waxaa midaasi ka sii darneed, dhinaciisa kale ayaa waxaa taagnaa guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa labaad. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaan Sheekh Cabdullaahi asagana khilaaf ayaa kala dhexeeyay Farmaajo, si la mid ah labadii madaxweyne ee hore ayuu asagana iska indha tiray, wuxuuna si sharaf leh u salaamay ku-xigeenka labaad oo dhanka shisha ka xiga guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaan Sheekh Cabdullaahi. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaana noqday shaqsiga keliya uu Farmaajo salaanta u quuri, sababtana waxaa lagu sheegay inay isku reer yihiin maadaama Farmaajo uu yaanin ay aad ugu weyn tahay qabyaalada. Falkaasi guracan iyo xushmad darada uu Farmaajo ku sameeyey madaxdii hore ayaa waxaa ugu wacan inay musharixiin yihiin, asagana waxa uu aad u dhibsadaa in xukunka lagula tartamo amaba lala qabsado xukunka. Wuxuu jecel yahay inuu baaqi ku sii ahaado kursi aan dal iyo dadba waxba loogu qabanin nolosha fila Soomaaliya iyo ku takrifalka hantida dadweynaha oo sidii doono uu ka yeesho ama timaha ku beerto amaba ha ku bixiyo baraha bulshada si loogu aflagaadiyo madaxdii hore iyo cid walba ka fikir duwan. Allahu naxariistay waxaa shalay magaalada Muqdisho lagu aasay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo dhawaan ku geeriyooday dalka Kenya. Hase yeeshee waxaa janaasada ka soo dhex muuqday arrimaha listooda leh. Salaada janaasada marxuumka way ka qayb galeen. Inta badan madaxda waqtigoodu dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa bannaanka u soo saartay heerka kalsooni darada siyaasadeed iyo mid amni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo degan meel wax ka yar 1 kilomitir u jirta halkii salaada janaasada lagula tukaday meydka Cali Mahdi Maxamed ayaan kaga soo qayb gelin cabsi amni dara awgeed iyo inuusan isku halayn karin fila Soomaaliya sida ay sheegeen xubna aad ugu dhow. Axmed Madobe oo shalay la kulmay wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday in ciidamada AMISOM ay sugaan amniga tendhada Afisyoni oo ah goobta ka dhacay shirka looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, Ismariwaa Mudaqaati oo qarka u saarmay inuu isku rogay dagaal u dhexeeya ciidamada musharaxiinta iyo kuwa AMISOM ayaa sidoo kale ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aden Cade. Janaasada ayaa waxaa ku wada sugnaa ilaalada gaarka ah ee musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda waqtigoodu dhammaaday, waana midda keentay taagtaaga in AMISOM dhammaanay u diida madaxdii hore inay hub la galaan oo ugu dambeyn markii xaalka amni uu sii xumaaday la ogolaaday istaafka madaxdii hore. Sida aan xogtu ku helnay, AMISOM ayaa waxaa amarka siiyey madaxda dowladda federaalka oo cabsi ka qabay in ilaalada musharaxiinta qaarkood ay sameeyaan falal amni dara ah. Arrintan ayaa bannaanka keenaysa heerka uu gaarsiisan yahay kalsooni darada siyaasadeed iyo midda amni iyadoo uu dowladda dhammaaday mudaxileedkeeda sharciga ahaa. Sidoo kale, madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kaamirada ay qabatay isagoo dhinac maraya oo xitaa aan salaamin musharaxiinta mucaaradka, taasoo dad badani ay ku dhaliileen. Waxaa dad badani ay isweydiinayaan haddiiba xaalka sidaa uu yahay oo kalsooni darada ay sii xoogaysatay, sidee doorasho lagu kalsoon yahay ugu dhici kartaa dalka? Si kastaba, waa xamaamihii u dambeeyay socda dadaale ay beesha caalamka isugu keenayso madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana lagu wadaa in shir u dhexeeya dhinacyadaas uu ka dhacay tendhada Afisyoni, walow uusan caddeyn in heshiis loo dhan yahay ay wada gaari doonaan. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wada qorshe ay ku fashilinayaan shirka lagu wada inuu ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Afisyoni ee gudaha garoonka diyaaradaha Aden Cade. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay doonayaan in shirku ku soo dhammaado sida iyagu ay rabaan, isla markaana meesha laga saaro rabitaanka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madobe iyo Dani ayaa dalbaday in shirku ka dhaca xarunta Xalane oo ammaankeeda ay si weyn u ilaaliyaan ciidanka AMISOM kadib markay u baqeen amnigooda. Shirka oo lagu dhammaystiray heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaasoo lagu aadayo doorasho loo dhan yahay, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in shirka Xalane uu yahay shir qoolo loo dhigayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku kacsan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midowga Yurub ayaa hakiyay lacagtii tooska ahayd ee uu ku kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska caanka ah ee ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ee The Economist. Lacagta tooska ah ee midowga Yurub uu siiyay dowladda federaalka ayaa la bilaabay sanadii 2008
ayadoo wixii markaasi ka horreeyay la marsiin jiray hay'adaha iyo ururada aan dowliga ahayn ee NGO-yada si ay Soomaaliya ugu kharash gareeyaan. hase yeeshee warbixinta uu qoray wargeyska The Economist ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeyay bishii Juun ee sanadii tagtay uu mar kale midoogii Yurub hakiyay miisaaniyadda sababo la xiriira walaacyo ku saabsan isku dayo lagu xadayo doorashada Soomaaliya. warbixinta wargeyska ma bixinin faahfaahinni intaasi dhaafsiisan, hase yeeshee waxay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtiga ka dhammaaday ku eedeysay intan iyo markii xukunku uu qabtay isku dayay inuu awoodda xoojisto isagoo dhinac u riixay mucaaradka isla markaana uu adeegsanayay ciidamada dowladda. arrintan ayuu wargeyska sheegay in walaacyo ku abuurtay dalalka reer galbeedka ay inta badan bixiya miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya. dowladda federaalk Soomaaliya weli kama hadlin haddii ay jirtay in miisaaniyadda midowga Yurub la hakiyey, hase yeeshee dabayaaqadii sanadkii tagay iyo horaantii sanadkan ayaa waxaa soo ifbaxday dhowrkiis oo ku saabsan ciidamo iyo shaqaale rayid ah oo aan mushaar qaadan, taas oo markii hore aan dhici jirin. beesha caalamka ay ugu horeeyaan midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa hadda ku qasbay farmaajo inuu madaxweyne goboleedyada kula shira xalane, taasoo uusan raali ka ahayn, waxaana muuqatay in awoodda maaliyadeed ay Soomaaliya ku leeyihiin ay u adeegsanayaan cadaadiska ay ku hayaan madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. ilo xogogaala ayaa sheegaya in bilihii lasoo dhaafay dalka ay soo gaartay sun khatar ah oo sirdoonada halista isticmaalaan, taasoo lagu magacaabo risiin. suntan ayaa la sheegay in loo isticmaali karo habab kala duwan sida in lagu duro qofka, cuntada oo loogu daro, iyo weliba in la ursiyo qofka iyadoo sida barfuumka loo adeegsanayo. xoga soo baxaya ayaa muujinaya in la sumeeyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa Allaah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, iyo weliba caalimkii weynaa ee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. waxaana xogta ay sheegaysaa inuu ka dambeeyay Cabdulaahi Dheere, taliyaha dabagalka oo aad ugu dhow taliyaha Niisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. dhanka kale, taliyaha dabagalka ayaa la sheegay in uu beegsi gaar ah ku hayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. mas-uulkan ayaa lagu eedeeyay inuu bixiyay amarkii lagu weeraray hoteelka Maa'ida xilli ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugu qayb galaan dibad bax nabadeed oo lagu waday inuu ka dhaco fagaaraha daljirka Daason. ciidanka ilaalada shacabka ee hoostaga taliyaha dabagalka ayaa la rumaysan yahay inay isku dayeen inay khaarijiyaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qayre iyo weliba siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horkacaya dibad bax nabadeed, ayagoona si dirqi ugu badbaaday rasaas ooda looga qaaday xilli ay marayeen waddada u dhexaysa kilomitir 4 iyo gegada diyaaradaha Aden Cade. taliyaha dabagalka ayaa la sheegay inuu u qaybiyay dagaalyahanno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ku dhawaad 40 bastooladood, kuwaasoo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho. xog hoose ayaa tilmaamaysa in raggani ay beegsan doonaan xubno sarsare oo ka tirsan midooda musharaxiinta iyo howlwadeennada ku agdhow. kooxdan la hubeeyay ayaa lagu soo waramayaa in loo diyaariyo baasaboorradooda, waxaana loo ballan qaaday qofkii fuliya howlgalka loo diray in toos loogu saari doono dalka islamarkaasna la siin doono lacago ku filan. hay-adaha caalamiga ee ku sugan xalane ayaa la sheegay in la gaarsiiyey warqad cabashaa, taasoo ka timid midooda musharaxiinta. madaxda ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay halis ugu jiraan in la sumeeyo iyo in la khaarijiyo. sidoo kale, dhawaan ayay ahayd markii dalka Eritrea ay ka soo gaartay madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miinooyinka ku soo booda gabaarida, taasoo siyaasiyiin badan lagu khaarijiyey, kuwo kalena ay ka badbaadeen.